طبعاً ونحن نقول لها أنتم بغيار تهوضا نقلح جدا إيميل كستيوة دوني ذا كجوكتان وامركا لي وحبين تاني فاقدا دا وحانا دا وضيا البرامج كينا كودو لستاقي دورنا حالة دا يتوبي وقدرير كوسي با عيسا قدو بدا تكون مغلي دون تانا وحا كمي دا فايان ساري هو اللي حوغا قفارا يا شيغي إن أي هايان لببقل إيو كونتون داد كرو دا فايو كوشيغي مسولي سر ساري ويسو كوشيري هير فدرال عيلما يولي با كو هير ديغانا تاسو اي توبيا ولا حوغا كموجيساي ما عابيس تاقا عانتا لغا قدقو اي دوان سو بندقي دونا ما عابيس قلو الله تلمامو يهين او داشين قومي داني راده تكريغو بقولارا ايا سيدو كلي لوغا عنقلي يهي اني راده ديغا انكا اي كسو جيدين يدو اي قرتين تكريغو ان اي حوغا قفان حديد اي ليهي سيدو كلان لسو قارسي يهي داد ما عابيسا ها او انتي داقا لدو اي سعودين اي جيلشا كوها يهي دولدو وقامير يورهزو الجراء دالكا سيثوبيا ابي احمد فانا يا شيكتي ان اي دبر جبوين اي كونو فتي داقا لدي اي افرتو حيرا امبا اني راه دي افرتو حيرا اي واوين اي كويا لي ديقا كون ريو اغا غار كيدا اي كودو لين عيدا ما دوفر بدن سيدو كلنا اي قولا واوين اي كسو هو يهيين دابا فافاهين تايا دا وضي الكومة غلي دونتان داقا كلا دولة مريكن كايا كونا واغدي اي مغدا هذا الذي ودحي أبابا حرق جيدكي انتا دو اندا والبا سو سعودي ودحي يي تكريغا يي ولبا دولة دا وقامنا يابي احمد ان اي بربرين حبادونا اي سورة قلتا اي واسيني هذا الكود غين ان اي افقا كبعضو هدبا وقو يغا يتوبيو اياد مودين اي كبربرايسو دالك يتوبيو دانا كلار رجول جراح دالك سي يتوبيو اي او باقيس راكيشا سياسي تي عيد والبقو مسؤول دولة دا ينو كقابسادو بومبون انتا يكا هذا وغوي قدالك سوماليو اي دوان كودا واغدي كودي بشي جانوري واسرد كران كجوري اني قبي هان بلووري قدونتو اني راه دي وغوي قدالك سي سوماليا دبا سببها كينا اي وليبا حالة عاكيران اي دقال دا سي حوق استي اي فانا كودون اي سيني حوقن كاكاتورتو رزول جاراه دالك يتوبيا اي نداوض يال كو قادا ديك دونا برامش كنا وعائلة دران دوري دونا نكاين تبادن كفالو دا حالة دالك يتوبيا وا دكتور شيدي واسقو دون دوليلي أفر يلباتن كيسا عيو قدن بيه باني راده اسم دلده وويني كسعودا دل كاسي ثوبيا وغور رئيس ايوان سود ويني ايدن كونا سي شرقر اي برامشكا صحيبا ديننا اللو داقا سيو ميل فكو قارو ايدن كوا ديادو ماسن اي دكتور شدو سودو واندو اي صحيب اي وحالي نحرك چيت كودا حي تكريغا iyo hadii bay ku sabab gol iyo balfaana iyo maxabiisa CDC waynu soo noqon doonaa Mareykanka uu ku dhawaaqay in uu dhamaaday xarigjeedkii wada hadalada ee in dhawaalaba soo socday xabaduna ay qarkaba u saaranta inay dib uga bilaabato halkaas bal nooga bilow aad iyo aad baad maadsantahay Colonel Faragudo waa dhawaarintaasi dawladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday heergii gaarka ah ee geeska Afrika u qaabilsan dawladda Mareykanka ninka lagu magacaabay Kama ayaa warbaahinta waraysi CIA waxa uu sheegay warbaahinta ku hadashaa afka Reuters ama adeecadaasi ay waraysi CIA waxa uu sheegay in dalka Ethiopia uu khatar weyn wajahayo khatartaana wuxuu sheegay tu ka darano kale te ina ku soo fooladay maamulka Abiy Ahmed haduna miiska wada hadalka ku soo laaban si dhab ah aan loo wajahin waaqaca dhabta ee dalka Ethiopia ka jira maxaa uu sheegay heshiiska lagu galay Pretoria iyo Nairobi ay galeen TPLF iyo dawladda Ethiopia inuu gabi ahaanba hadda uu dhamaaday waqtigiisii waxa la sugayo kaliya inay tahay in la maqlo xabada iyo rasaasta iyo tikraygii oo markale bilaabay weerarkoodii iyo duulaankii ay adisaba ku ahaayeen si arrintaas looga hortagana baaq uu diray midowga Afrika inuu ugu baaqay inay shir degdeg ah isku yimaadaan oo lagu casuumayo dawladda Ethiopia iyo xoogga Tigray si heshiiskii dib u eegis loogu sameeyo waxa ka dhaqanka iyo waxa aan ka dhaqan gelin si degdeg ahna la isku yimaado arintaasi markuu ka hadlay waxa uu sheegay in ay xogaga TPLF ay dhowr jeer hore ay waraaqo u direen dawladda federaalka Ethiopia ayna ugu baaqeen inay barnaamijka ay hirgeliyaan heshiiska waxa qabyada kaana ay dhameystiraan haday arintaasi ay dhici weydana in ay noqon doonto meel aan dhawaan waxba laga qaban doonin colaaduna ay halkeedii ka sii bilaaban doonto ayadoo ogsoonahay dalka Ethiopia inay dagaalo culus ka socdaan oo jahooyin badan ka soconaya dawladda Abiy Ahmedna in hadda wixii hore markii laga soo tago hadda ay wajahayso gabagabadii cimrigeeda aad wada sida uu wax ku dhacayo Colonel Faragudo
أديات بدو ما أتصنتهاي نجا كرهتين نقول يا حنو فانو أفيرو هالله وحياه بفر بضم بكشك يجي حالا دعكرا بكشك يجي محابيس لسيدا يجي بكشك يجي دجال كجوري هاي كجارين بكشك يجي أديه بكوس وقول يا هين مرد واتسبق قصن دوران بكش بلين كريم حوش يجي وح بضم بك هالله أفيك فانا وحوك كور بحيي دجال هذا السعودة قبل كأحمر هذا كسر عنا يا يقوى مالمين الصورة في كسر عنا عاصمة gobolka axmaarada oo ha dagaal halaag ah oo halkaas la sheegay inay dad badan ay ku leedeen oo labada dhinacba ay ka warbixinayay marka afayanku waxa uu sheegay dagaalkii ay ku qaadeen magaalada Beherdaar ay ku qabsadeen inay afar fariisino waaweyn oo kontrolada magaalada ay weerarka ka bilaabeen halkaana ay ciidankii dawladda ay ku jibiyeen maxabiis aad u tira badan oo militarygana ay gacanta ku dhigeen afayanku waxa uu sheegay inay qudha kaga jireen dagaalkaasi أفر كورنيل يهال شالقة أو كترسن إذا ماذا لو يقانو ريبابليك غارد وفتوبيا لو يقانو عيدان كمدحتوية وودن بيبا كدقال لبي قبل كأحمارة إن عيدان كاسي أهل كاسي كجيبين شالقة مدحتوية كترسن وهل كاسي كمدها سرا كيشو كل يدي أيضا أفر كورنيل أو ملتريقة دفاع عدالك إتوبيا كترسن أي هل كاسي أي كوكوروين أنا فين كاسي هل كاسي جول بالعرب أيوك شكتي وعوف شيء مركي مقالة قبسدين أي عدا مثلا كسرن إن أي بكسدين حبسيد وهو وين مقالة بحردار هل كارا أي كسي دين دلوا بقول يو كنتن كرو رافيا أو محبسة أو كترسن عدا مثلا فهذا يعدا كي تكري دولة إيطاليا تقال ككل جري وعوف شيء محبستن إن وقال لحدنا يشن محبوس أيهن ده تكريها وين يين عدا مثلا تكريها أي دولة إيطاليا تقال كده أحمر تي بلفي دولة إيطاليا ay ku qabatay ana wax xuquuq aan halkaan dayactir weyn ay ku haysatay oo lagu tacadiyay ay raahayn dad rajis weyn oo waxay soo yeeray kaliya ayna ahayn nin walba waqtiga mursoo rabaan halkaas ku nafuugay tigrayna aan loo sheegin wax maxaabeysa in gobol xamaar ka xirantay tigrayun ay aaminsanaayeen ama dadkaas ehelkoodi ay aaminsanaayeen in ay dadkan waa hore ay deysay ay waa horena ay dadkan ay dagaaladii ku dhinteen ama dad la laayo ciidanka xoolo lagu leeyahay ama dad maxaabiis ahaan loo leeyahayeen laakiin dadkaasi aan laga sugeynin inay mar dambe eheladoodii iyo qaraabadoodii ay la wadaagaan dadkaasi ay faana sheegtay tigrayga waxay sheegtay inay qaadeen oo inaan u deynin meeshii laakiin dadkii kale axmaarada iyo qoomiyadii kale markay xabsiyada ka sii daayeen ay daruurahooda qabsadeen nin walbana uu dadkiisa geeska ka raacay laakiin waxa sheegay maxabiista tigrayga inay qaadeen gaadiidna ay ku qaadeen inayna geeyeen magaalada makale ayna la kala wareegeen saraakiisha TPLF ay kala wareegeen maxabiistaasi iyadoo arrintaas Itoobiya si weyn looga hadalhayo ah guusha ay faanadu ay ka gaareen dagaalkaasi iyo maarta ayaga tigrayga waxa keenay maanta oo xaaladu aad u ordi Itoobiya ay burbur qarka u saaran tahay inay faana iyo TPLF uu xiriir ka dhaxeeyo ayaa soo cadaatay soona shacabaday dadka Itoobiyaankana ku noqotay midl iyab ama wax aan lama filaan habade waxaan ogsoonayn axmaarada iyo tigraygu inay aad u kala roobeen dagaalkii tigrayga iyo dhaxmaray dawladda Itoobiyaana inay axmaaradu ay qayb liba wax la ka qaadanaysay axmaaraduna ay ahayd dadka sida weyn waxa soo qeyd tigrayga ee la sheego inay faanadu ay goob ka ahayd dadkii intay tageen magaalada Makale xataa qaadooyinkii iyo birta canjarada soo urursaday oo gobolka tigrayga soo xaalufiyay ay ka mid tahay laakiin waxa la yaab kale waxa ahaa ayadoo ogeyn meel tikray iyo axmaara ay heshiis ku galeen meel lagu shaaciyay wada fadhi ay wada fadhiisteen tikray iyo faano inkastoo way dib u dhisay baahintu ay qaadanayso in diblomaasiyad dalka dib isku arkay ay jireen meelaha Mareykanka shirar ka dhacay qoyaan axmaariyo tikray oo ka wada hadlay Itoobiya taariikhdeeda yana aabasiyeen isee lagu baahanyahay in qoomiyada oromada laga hortago dhulbalaarsigeeda iyo maartay gulaha ay gaareyso iyo oromada sida ay wax ku wado ah in ayada maayeen cid kasto oo koor timaada ay baabisa ay ratsi loogu hortay ilaa la sheegay laakiin midda aha in ay maamulka TPLF ee fariisigoodu waa magaalada Makale caasimadda gobolka Tigray iyo xoogii faanaan dagaal yahanada dib u xurinta xamaaradaha ee maxabiis Tigray ah oo hadar aan ahayn maxabiis heshiis ku yimid oo dagaal Tigray iyo dhaxmaray faana uu ahayn oo heshiis lagu kala wareejisanay uu ahayn laakiin aha faana oo la dagaalay maamulka abi dad ay haysteen oo Tigray ah inay faana badbaadiso midaas waxay meesha ka saaraysaa baliri khilaafkii soo jireenka ayagoo tigraygu uga mahad celiyay ciidamadaas la keenay Makale ee tigrayga ee maanta marka ay go dib u wareeyay dib u midoobay lagana yaabo inay furmaha dib u soo galaan ayagoo aar goosanaya sidoo kale arintaas waxa ka jawaabay faragudu waxa arintaas inay dhab tahay xaqiijay warbaahinta afka tigraya ku xaqiijay madaxweyne ku xigeenka dawladda ku meelgaarka tigray ninkaas oo warbaahinta tigray wareysiyay ayaa qiray arintaas ogana maqraati kacay ugana mahad celiyay faano sida ay wax ku wadaana ku sheegay inay tahay arin xuquuq ah oo dadkooda xuquuqooda ay raadinayaan wuxuu sheegay anaga wixina lagu hayo in ayagana lagu hayo
maantaan inayna ka xumeen guush ay gaareen iyo dulka ay qabsadeen inay ugu hambalyeeyaan mushay marka dadku waxay leeyeen tigray u qayb ka yihiin dagaalka lagu jiray dawladda Ethiopia inkastoo hadda aan lahaynin tigray oo si toos ah u shaqeeyay ciidamada dagaalka dawladda ay ku jiraan laakiin waxa la leeyahay saddex ban ay dagaalkan geeska uga jiraan guulahan ka socda gobolka Amaarada waxa la leeyahay tigray oo ka gees dagaalamayaan ama saraakiishoodii khibradda dagaalka ayaa meeshaasi ku sugan baalaleeyay Colonel Frogdo ee laga yaaba sida hadda la isweydiinayo maadaama maxabiis ay geeyeen magaalada Makale oo la dhig karo waa markii ugu horeysay ba ee maxarada iyo qoladan ay isdhex galaan malaa u galay xoga gafaano ayuu gacanta u galay ayaa la dhig kara hawshana cirka ay isku sii shareertay markale Abi Axmedna hadda waxa laga soo sheegay adsa waxa waa in uu isdhiibay qarkar u saaran yahay in xabad joojin degdeg ah ku dhawaaqo ayaa u badan tahay aad buu maatan yahay daawadayaal wali waxaynu ku jiraa wararkii iyo dheelada lahaa ee waqooyiga dalkaasi Ethiopia iyo waliba Ethiopia oo qaaday wadada burburka xilli rajul jaraha dalka Ethiopia uu ku dhawaaqay saraakiisha iyo waliba madaxda ugu sarreysa dalkaasi Ethiopia gabi ahaanba ay ka gaabsadaan qabsashadii waqooyiga dalka Soomaaliya oo ay ku dhawaaqeen kowdii bishan January 2024 taasi oo ahayd riyo maalmeed ay ku riyoonayeen qoomiyadda hormada ee haatan talada dalkaasi haysa qodobkaasi waynu soo noqon doonaa waxaana waan ka weydiin doonaa doktorka haduu rabeedba laakiin dalka Mareykanka ayaa sheegay in xadgudubka u dhaxeeya ra'iisul wasaaraha iyo waliba qoomiyadda Tigreega waa jabhadii TPLF inuu burburay hadaba arintan maxay u muuqataa maxayse ka dhigan tahay baaqal loo baaqay ugu baaqay Mareykanka midowga Yurub iyo waliba midowga Afrika ma joojin doonaa oo wada hadaladii ma soo noolayn kara waa su'aalaha la isweydiinayo Tigreegu ma laga yaabaa inay dagaal qaadaan xilli eritriyaanku ay sheegteen deegaanadii ay ku sugnayeen waa walqeyto iyo raayo oo ay haatanba ku sugan yihiin eritriyaanku sheegteen inay ayagu leeyihiin kana mid tahay dalka eritriya hadaba arrimaha soo dirbayna ku dulustaagi doonaa ee bal aan mar kale soo dhaweeyo saaxiibka shide ee shidow maxay kugu muuqataa Mareykanka arintan uu soo saaray Mareykanku waxa uu soo saaray wax la wada sugayay waayada ugu dambeysana warbaahintu ay sida weyn isha u waayisay Tigray ee dawladda Ethiopia ee ka dhex taagna ayuu soo saaray Mareykanku wuxuu baaq u diray midowga Afrika oo ugu baaqay shir degdeg ah inay yeeshaan si looga hadlo khilaafka soo cusboonaaday ee Tigray iyo dawladda Ethiopia oo waayada ugu dambeysay fariimaha wada soo marinay geeta jooradan dhawaan uu sheegay in ciidamada 200 ciidamada 200 iyo 100,000 oo ciidano Tigray ah oo maanta dagaalamay inay jiraan waqtiga ay dawladda Ethiopia soo weerartayna in maanta markii ciidamadooda ay dib habeyn ku sameeyeen inayna wax isbeddel ah weyn ka dhex muuqan laakiin ciidanka Tigray ay wali diyaarsan tiray inta leego 200,000 oo ciidano diyaarsan ay haystaan arinta oo dawladda Ethiopia ka xanaajisay maadaama oo heshiiska ay qayb ka ahayd in hubka dhigis laga sameeyo gobolka Tigray ciidamada Tigrayna gabi ahaanba la kala diro siyaasadana si isdhexgala integration ah la sameeyo laakiin hadalka Tigray ka soo yeeray ayaa dawladda Ethiopia ay waratay in Tigray wax ka dhigisa sameeynin laakiin Tigraygu ay ciidamo dhiseen hawlahaas oo dhan isku qoflan iyo dawladda Ethiopia oo ka gaabisay in gobolkii lagu murasanaa walqaytar ay gacanta Tigray ku soo celiso xamarana ay meeshaasi ay ka saartay ku guldareysatay ayaa khilaafkii si aad looga hortago in xabad u dhicin ay arintaasi ugu dhawaaqeen dawladda Mareykanka midowga Afrikaana loogu baaqay inay arintaasi degdeg ah u soo fargeliyaan hadii kale Ethiopia meel aan la mahadin doonin ay gali doonto xabad haday bilaabato sida ku hakato way adag tahay xabada Tigray iyo dawladda Ethiopia muddo 2 sano iyo 5 bilood ayay socotay waxaad ogeyday khasaaraha ka dhashay haday maanta dib kale u bilaabato Tigray waxa u fududaanaysa inay adisaba yimaadaan walaa shakataas Eritrea maanta uu abiintu u qeyrinaysa u dhahayo war Tigraygii way soo galeen gobolka Amaarada ay soo qabsadeen adisaba ay socdaan ee maqala garaaca xarunta maqala garaaca oo ku duula maqala si ay ciidankan u ragalciyaan maqala u difaacaan ma jirto Eritrea waxay sheegtay inay dhulkeeda xoreysatay dhulka lagu muransana uu Eritrea ahaa ay qabsatay mar dambana ayna Ethiopia wax la isku yimaadeen xuduudkeedan ay xiranayso ayaga abiina xarka ayay kala goosteen Amaaradii dagaalamaysay faanada ayay nimankii dheesi ku hor istaagay ee xooga Tigray ee intee military hor istaageen oo bud iyo qori kala daareen iyo qubka dhiga anaga la dagaalamayna faana ayay iyo booliska Amaarada ayaga lagu ma tashanay waa jamhad ku xisaabtamaysa dhahaysa meeshii ay oromo naga xukumeen Ethiopia burburta wargeed la arkay Ethiopia halu kala tago Amaarada kaas deegantay nimankan hadda hoggaanka Amaarada mucaaradka uu ninkan uu ka mid ka yahay Iskandar Nega waxay leeyeen war meeshii Ethiopia rijir boqortooyadii iyo baashi abasiiri ahayd hadayna maalaynin cid kalena yana maalin halu kala tago nin walba beerta saaqoto nin walba deegaanka saaqoto shado halu kala tago
aan khariijka oo kala noqono qolo walba irida ka baa hadii kala samoo waa in Itoobiya la wada dhiso oromo way diiday Itoobiya la wada runtii oromo way diiday Itoobiya la wada dhiso oromo waxay rabtaa anaga anaga bas wax walba anaga waatan aad deegaanka Soomaaliya ugu qulqulays waaka gobolkii faafan lala wareegay gobolkii sitii lala wareegay gobolkii erar intiisa badan waa la soo qabsaday laamiga ugu jigjiga ka baxay ee magaalada Fiqdigay oromo cashuurta qaada sidaada jigjiga inta fiqdiga u dhaxaysa ay oromadii cashuurta qaadaan oo ogeyd in qabr bay Soomaaliya laga soo raray oo kaylaag la soo dhaafay oromo ayaa halka uu qaadaan uu leeyahay gaalada fiqdiga safarka marayo oromo ayaa cashuurta ka qaada qaadkood firib ku soo gala waxaas oo dhameey waak awdal state boo socdaan dhulkaro dhameey oromo qabsanaysa dadkii Tuubeyn ee qaal raba labadii qolo ee Axmaarad iyo Tigreer ay waxaaba la rabaa in dhooniga laga jaro hada dhoonigaba inaan waxba la qan dadka garadan la dhaho oromo un waay waa dad oromo iyo dad aan dhoonigaba laga jaro adduunka bala dhaafiyo marka qoladan oromadaha waxaa loo Tuubeyn kale oo wax u mideysan yihiin in hadaan la wada cunaynin la isla baabo marka shirkan hadda midowga Afrika loogu baa Mareykanka ay ugu baaqeen inay si degdeg ah u qabtaan si isku yimisku hadduu soo daaho habadda ayaa bilaaban Tigray iyo Axmaar oo sidoo ayaan adisaba gali doona marka ama dalka way dejinayaan sidii Eritreyaanka iyo Tigraygu 1991 intay adisaba u galeen markii ay Malis iyo ninkan ahaa siyaas ay adisaba yimaadeen intay halkaas ku shireen way xadheen warbaahinta markii qorsho wuxuu ahaa in la kala diro qolo walba ay dowlad gaar ah noqoto Malis markuu adisaba yimid wuxuu yiri war ku war waa kuwa la xukumi karo Itoobiya aan qabsanay waa Itoobiya la maamul kare ninkii siyaas ahaa aan dalka haysano aziz xir may aan wangwe aw balla maamul kartahay ninkii Malisa waa ku sida ku tagay xuduudaha dhan uu soo xirtay Itoobiya ugu xuduudaha ilaa dowladda Soomaaliya ugu ciidamada jimhada Tigray uu diray kadib wixii military ay soo dhiibayna intuu rabay intuu ay kaga haystay qoomiyada yarka ayaan u ciidan Tigray kala daray u yiri dalka aan saa ku qabsan marka Axmaariya Tigray adii sababa way iman laakiin balalay maadaama ay jiraan mucaarad oromo ah oo hubaysan oo dagaalamaya hub culusna wata intay xiniyahooda fuulaan ma noqon doonta oromo qolo dagaalanta oo la dhaho jamhuuriyadda oromada ayaa adisaba difaacday kuna soo fariisisay Tigray iyo Axmaarad isla socday miiska wada hadalka in Itoobiya la wada la dhiso ma dhicisataas haday awl ay dagaalami weydo Axmaariya Tigray adisaba markay yimaadaan abasiina ayadaas ka keenta qaana waa la wada hadli waa la wada fariisan miiska wada hadalka ayaa la isku iman wax wada qaybsi bayna galayaan waxayna u badan tahay in dawlad wadaaga ay dhistaan oo Tigray iyo Axmaaro iyo inta kale oo xoog lagu xukumo waday sida Soomaalidu kale oo ah ninkiiso ninkii hooyadan guursaday waa adeerkan in inta kale ay maqraatay ka noqdaan laba xisbi oo ah TPLF iyo FARO oo awood leh oo sidii EPRDF ay wax ku qaybsan jirtay wax loo qaybsado haddii la doono awoodda rasuulaha meesha laga saaro haddii abi uu wada barnaamijkaas abi uu hadda wuxuu wada dastuurka wax ka bedelaysa in awoodda rasuulaha meesha laga saaro uu madaxweynuhu soo raxdo soo socda haddii asagu cimrigiisu gaarsiiyo wuxuu rabaa in madaxweynaha si Turkiga ay ra'iisul wasaaraha ugu gureen in looga guuro waa asaguna madaxweynaha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha ku xigeen marka Tigray iyo Axmaaradu inay dhahan baa barnaamijka ra'iisul wasaaraha awoodda baa naga daayo dowlad madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeen ah ayaan qaadanayna marka Itoobiya waxba ka soo saaray lafaragdo daawadayaal qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in saraakiisha ugu sarreysa dalkaasi Itoobiya haday noqoto kuwa ciidamada iyo waliba kuwa xukuumadda inay ka gaabsadaan arintii ay dhawaan bunbuninayeen ee ahayd qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya arintaasi oo labada dal ay keentay inay xiisad adag ay noqoto taasi oo wadaba farabadan ay la kala safteen aan idhaahdeen labada dal hadaba arintan ayaaba ha keenay iyo waliba sababta ayaa si kooban wax uga weydiinay marka la saaxiibkan shido maxay kula muuqataa arintan waxay daba socotaa dhawaan hadalka soo jeeday madaxweynaha dalka Kenya ninka loo yaqaan Ruto uu sheegay kulankii Nairobi ka dhacay inuu isku dayay inuu horkeeno Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya si colaad hoos loo dhigo laakiin madaxweynaha Soomaaliya uu ka cudur daashay laakiin uu ku guuleystay in labada dal ay warbaahinta ka joojiyaan hanjabaadaha iyo maartay hadalka xanafta leh ee colaadda sii horanaya dawladda Soomaaliya wali mayna ka hadlin in ay maartay ay hoos u dhigayso bunbuninti ay telefishinka qaranka ku sameeyay inkastoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadal ka soo yeeray lagu sheegay inuu sheegay in Itoobiya ay ku qasban tahay inay ka laabato barnaamijkan aan ku cadaadinayna inkastoo Itoobiya ka laabanayso sidoo kale laga wixii Itoobiya barnaamijkaas waa lagu cadaadinaya wayna ka laabanaysaa buu yiri marka ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay in madaxda fagaarayaasha ka hadli jiray uu ay dawladda Itoobiya amar ku bixisay inaan laga hadli karin barnaamijkaasi waqtigeedana ay imanayso lana joojiyo siyaasadii sayl ciyaar lagu hayay
آدیات بو ما سعیه داوودیال برنامش کنی فقیده دیماه یه نکو گناره دی نایتی ندید با اوکل بدونه بید کنم دلم میده و حمدی که گتگیناریو شده سیدایو نبود.